tiro hoobiyeyaal ah ayaa ku dhacay xaafado ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Barqanimadii maanta, xilli mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u fadhiyeen meelmarinta xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Isgoyska Ferlansa, xaafadda Shilinta, isbitaalka Jasiira iyo xaafado kale oo ku dhow masjidka Xaaji Yuusuf ayay hoobiyeyaashu ku dhaceen. Xaafadaha qaar oo ay ku dhaceen hoobiyeyaasha ayaa kaabiga ku haya madaxtooyada qaranka, halka kuwa kalena ay ka fogaayeen. Ila deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay in ilaa iyo 6 hoobiye lagu garaacay xaafadaha degmada Warta Nabadda. Ku dhawaad 10 ruux ayaa ku dhaawacmay, kuwaasi oo dhaawacyadooda la gaarsiiyay isbitaalka Jasiira ee magaalada Muqdisho, halka qof dumar ahna ay ku geeriyootay. Haweeney lagu magacaabo Faadumo, caana ka ahayd degmada, ayaa u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray hoobiye kula dhacay isgoyska Ferlansa xilli ay ku sii jeeday hoygeeda kana timid hooyadeed oo xanuunsan. Ehelada, dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay hoobiyeyaasha iyo sidoo kale dadkii ku dhintay ayaa soo buuxdhaafiyay isbitaalada. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayay wax ka weydiinay wixii saakay ka dhacay xaafadaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ay abaara 4 saac amal ayaa waxaa hoobiyeyaal ku soo dhaceen degmada Wardhigle, qayb ka mid ah isbitaal Jasiira oo isgoyska xariga ku yaalo, madaafiicida qayb ka mid ah ay ku soo dhaceen. Qayb kalena gudaha Wardhigley ayay ku dhaceen masjidka Xaaji Yuusuf agtiisa, qaybta dambe oo Shilinta la yiraahdo xaafadsa ayay ku dhaceen. Hoobiyihii ugu dambeeyayna wuxuu ku dhacay isgoyska xariga la Ferlansa ayuu ku dhacay. Anaka midkaas ayaan ugu qasaare badnaay oo isgoyska ku dhacay maama xaafadda nala degan oo caan ah oo dariskeena ah oo maama Faadumo la dhiis jiray ayaa ku dhaawacantay. Dhaawaceeda markii la soo qaaday isbitaal Jasiirana way ku geeriyootay, Allah u naxariisto. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, weeyaan naf walba way dhidhamineysaa mawtka. Waxyaabahan dhacayana waa waxyaabo muxuu ahay caadi ka noqdayba gobolka Banaadir. Waa wax iska dhaco, madaafiicdan lagu soo tuuray hoobiyeyaashan indha ma lahan meel ay ku dhacayaanna ma oga, waa la iska soo tuuraa uun. Marka maamada Allah u naxariisto hoobiyihii asiibay. Maamada waxay joogtaaba Soomaaliya 10 cisho, waxay ka imaaday Nairobi oo caafimaad ugu imaaday. Hooyadeeda xanuunsanay u imaaday saakayna hooyadeeda kasoo noqotay xaafadeeda u socotay. Marka hoobiyihii asiibay iyadoo mootadii ka degtay oo isgoyska xariga la ka degaysa meesha hoobiyihii ku asiibay. Haddii intii dhaawacna Ilaahay u boogadhayo, intii dhimatayna Allah u naxariisto ee maamada ugu horeyso. Maamada maama Faadumo ayaa la yiraahaa. Xaafadda ay nala degan tahay waa maamo aad qaali inoogu ah. Ilaahay u raxmado qabrigeedana, Allah u waasiciyo. Anakana sabar iyo iman Allah naga sii, ehelada dhammaanna Ilaahay sabar iyo iman Allah ka sii. Qaybtan waa qaybta dheecaanada ee isbitaalka Jasiira. Hoobiyeyaashii saakay ku dhacay xaafado ka tirsan degmada Wardhigle mid ka mid ah ayaa halkan ku soo dhacay. Halkaas aad u jeedaan ayuu ka soo galay, waxaana uu burburiyey qalab qaybtan yilay oo qaybta dheecaanada ah oo dhaqaatiirtu ay ku shaqeynayeen. Si aynu xogbada ugu ogaanno dhaawacyada la keenay halkan iyo meedadka la keenay iyo waliba qasaaraha isbitaalka Jasiira saakay ka soo gaaray mid ka mid ah hoobiyeyaashii ku dhacay halkan, waxaynu wax ka weydiinay madaxa xafiiska xiriirka dadweynaha Cabdisaaq Jide. Waxayd xilliga isbitaalka ugu jaamka badan yahay, ugu mashquulka badan yahay, markaas jucul soo dareenay. Waqtiyadaas oo kalena waqtiyada isbitaalka ugu jaamka badan yahay. Marka waxaa dhacday in meeshan hadda sida arkaysiin oo kale hoobiye uu ka soo galay isbitaalka, qaybtan oo dhan way burburtay. Qaybti waxaa waaye dheecaanada oo microbiologiga. Marka qasaaraas aan soo gaaray, laakiin alxamdulilah wax dhimasho iyo wax dhaawac ma jiraan. Marka intaas isbitaalka maanta soo gaartay. Isbitaalka sida caadiga ah mar walbaba wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, meel center ah. Marka wuxuu mar walbaba diyaar u diyaarsan yahay in uu qaabilo dhaawacyada ka kala imaanaya degmooyin kala duwan ee magaalada Muqdisho, maadaama isgoyska Warta Nabadda oo magaalada kala barkeeda ama dhexbartankeeda uu ku yaalo isbitaalka. Taas marka waxay keenaysaa in dhacdo walba magaalada ka dhacdo isbitaalkii uu la falgalo. Waxaa isbitaalka maanta la soo gaarsiiyey ilaa 8 dhaawac. Hal maamo ayaa ku geeriyootay isbitaalka banaankiisa sida la sheegay hoobiyaha ku dhacay, laakiin 7 kale oo dhaawaca isbitaalka si qurux badan ayuu daaweeyay. Sida dhaqaatiirtu waxay u dadaaleen dadaalkooda ugu badan, maanta waxay u bixinayeen si ay dhaawacyadaas sida ugu qurux badan ay ugu adeegi lahaayeen. Marka dhaawaca aan la tacaalno waa 7 qofood, halka hal qofna uu geeriyooday. Hoobiyeyaasha ku dhacay degmada Warta Nabadda ma aha kuwii ugu horreeyay ee ku dhaca xaafadaha degmadaasi, balse hoobiyeyaasha maanta lala beegsaday xaafadaha degmadaasi ayaa waxay ku soo aadayaan xilli mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay u fadhiyeen meelmarinta xukuumadda cusub ee ra'iisul wasaare Xamza. Zakariya Axmed Muuse, TV Kishabelle, Muqdisho.
شركه هرمود تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.